warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa magacaabista Mukhtaar Roob oo Abu Mansuur, oo loo magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo hore u soo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale afhayeenka kooxda Al-Shabaab ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo waddamo gobolka ah oo Kenya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyay ku-xigeenkii hore iyo afhayeenkii hore ee Al-Shabaab ku soo daray xukuumaddiisa si uu noqdo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Warbaahinta ka soo baxda Bariga Afrika, Bariga Dhexe, Eeshiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista Mukhtaar ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo soo qaadanayay ciwaanaha ay gundhigu ahayd in sarkaal hore oo Al-Shabaab ah lagu daray dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Roobo ayaa 4 sano ee lasoo dhaafay ku jiray xabsi guri kadib markii ay soo xidhay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Roobo, oo 53 sano jir ah, ayaa bishii Oogoost ee sanadkii 2017 si cad uga soo goostay ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Mareykanku ay hore madaxiisa u duldhigtay lacag dhan $5 milyan Mareykanka si loo soo qabto. Roobo waxaa la xidhay dabayaaqada sanadkii 2018 maalmo ka hor xilligii la qorsheynayay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu eedeeyey oo doorashada looga reebay sida ay dowladdii hore sheegtay, inuuna weli buuxinin shuruudaha cafiska lagu sameeyey. Kamid noqoshada golaha wasiirada Soomaaliya ee Mukhtaar Roobo ayaa imanaysa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho kooxda Al-Shabaab. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.